بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ugu horeyn waxaan u hambaleynayaa dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalintii shaqaalaha adduunka. waxaan uga mahadcelinayaa hawsha adag ee qiimaha badan oo ay qaranka u hayaan shaqaalaha Soomaaliyeed. intaas kadib maanta waa maalin taariikhi ah oo mudnaan gaar ah u leh geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo mar kale muujiyay tanaasul aad u weyn isagoo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada. waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddeedu nagu soo wareejiyay hogaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. anigoo rajaynayo in aan ku guuleysano hawshaas iyo mas'uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka una maareyno sida ugu wanaagsan hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. waxaan uga mahadcelinayaa golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sida mas'uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17 Sebtembar ee hagayay hanaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin. waxaan aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaaro, barakac iyo welwel soo food saaray shacabka Soomaaliyeed. waxa ay ahayd nasiib darro aad u weyn oo laga baaqsan karay oo ay tahay in aysan mar kale nagu soo noqon. mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka, mana laha mucaarad iyo muxaafid. sidaa darteed waxaan farayaa in ay xiryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. si loo xalliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka, waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo. siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. walaalayaal, dalkan dhammaanteen waa uu naga wada dhexeeyaa. dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahadcelinayaa doorkooda, waxaana ka codsanayaa in ay nagala shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. waxaan dhaqso ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar iyo 16 Februari. shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadkooda. waxaan ku boorinayaa in ay garab istaagaan dowladnimada iyo dhowrista nabadgelyada. ugu dambeyntii, saaxiibada caalamka waxaan ugu mahadcelinayaa garab istaaggoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxaana ka codsanayaa in ay nagu gacan siiyaan hawsha culus ee na hor taallo. mar labaad waa mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.